gudida komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa saaka magaalada Burco ku kala diray hawlwadeenada bixinaya kaararka cod bixinta ee degmooyinka iyo deegaanada hoos maraya gobolka Togdheer xubno ka mid ah komishanka doorashooyinka qaranka ayaa ka hadlay goobta ay ku kala dirayeen gaadiidka iyo hawlwadeenada maanta oo Jimco ah bishuna ay tahay 7 waa bisha July ayaa halka kan maanta jira in la ambabaxayo oo loo kala ambabaxayo goobihii kaar qaybinta ayaa loo kala baxayaa waqtiga kan waa arkaysan baabuurtii waa kuwa halka wada taagan balle abakor baalka iga dambeeya halkan waxa ku socda Xuseen Xamar waxaa soo dhameeyay waxay u kala socdaan mid walba goobtoodii saaka subaxii hore tan waxa baxay xaggii buu hoodle iyo warwad baabuurtii u baxaysay oo ahayd meelay ugu fogaa ayay saaka u baxeen ilaa saaka halka kan ilaa 5tii aroriyo ilaa 4tii iyo barkii shaqaalaha iyo ardayda iyo gaadiidku halkan ay tubnaayeen shaqaalaha waxaanu faraynaa komishanka doorashooyinka qaranka dadka ay u tagaan ee goobaha jooga inay u dhibriyaan oo si fiican ugu shaqeeyaan oo waayeelka iyo gabadha uur kale iyo gabadha umusha iyo qofka jilicsanba sidii xeerarkii lagu baray tababarka komishanka inay u naxariistaan oo soo hormariyaan oo aanay waqti badan ka qaadan oo ay safka markay kuyuga timaado ay soo hormariyaan gabadha uur kale ay arkaan ciidanka amniga waxaanu fari lahayn inay aad iyo aad ammaanka u ilaaliyaan qalabka iyo gaadiidka iyo dhalinyarada ka shaqeynaysa inay aad iyo aad u ilaaliyaan ammaankooda oo ay gawaarida surcadooda iyo socodkoodana kaantaroolaan oo si amniya ay ku safraan kuna soo noqdaan insha allah dunyada kariim waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo madaf raadba aan aad iyo aad ugu boorinayaa in dadweynaha gobolka Togdheer ay qaataan kaadhkooda codbixinta geesta kale guddida anshaxa ee komishanka doorashooyinka qaranka ayaa baaq u diray xisbiyada qaranka waxaana yidhaahdeen waxaanu jecel lahayn in laga waantoomo wixii ka dambeeya haddii ilaah ka dhigo waayo waqtigan waxa weeyaan waa kaar qaybintii codbixiyayaasha maaha waqtigii ololaha lama gaarin marka wax olole la samayn karo ama wax u eeg hadday tahay calamo hadday tahay istiikaro hadday tahay wax dhulka lagu qoro hadday tahay wax la taago iyo wax meel lagu dhajiyo midna ma jiri karo lama ogola wixii hore ee dhacayna report baan ka soo saaraynaa waxa dambena waxaanu jecel lahay in laga waantoobo maalintii dhaweeyda furitaanka gudoomiyaha xisbiga kulmiye iyo gudoomiyaha xisbiga wadan ee labaduba runtii waxay cadeeyeen inay u hoggaansamayaan sharcigii ay kala saxdeen inay u hoggaansamayaan sala sheegay daan nahay guddiga anshaxa ee heer qaran iyo heer gobol waxa waajibaadkeegu yahay inaanu laano shuruucdii ay kala saxdeen asxaabta qaranku maadaama laano shuruucda alina waxaan ka codsanaynaa asxaabta inay nagu garab siiyaan oo nala shaqeeyaan maxamed xuseen ismaaciil maxamed mooto aerial tv magaalada burco